agaasimaha guud ee bilcsuucilinta iyo nadaafada gobolka Banaadir Sharmaake caddow Tuurire ayaa kormeer ku tagay kawaanada lagu iibiyo kaluunka ee degmooyinka Cabdilcaziis iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. agaasima Tuurire ayaa u kurgelayay xaaladaha nadaafadeed ee kawaanadaasi waxaana uu la kulmay gudiyada ganacsatada kaluunka ee labadan kawaan isaga oo kala hadlay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen nadaafada goobaha ay wax ku iibiyaan iyo guud ahaan nadaafada deegaanka isaga oo ku amray in ay joojiyaan haraadiga kaluunka ee lagu daadiyo wadooyinka iyo sidoo kale hareeraha badda. Sharmaake caddow Tuurire agaasimaha guud ee bilcsuucilinta iyo nadaafada gobolka Banaadir ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay kormeerkiisa iyo waxyaabihii ay kala hadleen ganacsatada kaluunka iibisa. Maanta waxaan kormeer ku tagay kawaanka degmada Cabdilcaziis iyo kawaanka degmada Xamarweyne oo labadoodaba lagu iibiyo kalluunka lagu cuno magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xeeran oo dhan kaasoo aan kaga dan lahayn inaan ogaano xaaladda caafimaad xaaladda nadaafadeed iyo cabashooyinka ka jira halkani oo ay ka soo gudbeen bulshada kala duwan runtii waxaan aragnay waxay ahaayeen wax badan oo foolxumo badan ah laakiin waxaan ka ballanay guddiga iskaashatooyinka kawaanada Xamarweyne iyo Cabdilcaziis waxaana siinay muddo 3 maalmood ah ugu tala galnay inay wax ugu bedelaan xaaladda hadda ay ku sugan yihiin kawaanada lagu qalo malayga ee ku yaala magaalada Muqdisho runtii waad ogtiin dadkeenna Soomaaliyeed waxay haystaan nimco Ilaahay siiyay oo ay ka keensadaan badooda nimcadaasna waxa dib loogu celiyaa dadka Soomaaliyeed oo qaarkood ka ganacsada qaarkoodna cuna dhammaantoodna maxaa la dhahaa ii sheeg waxay ku qabaan halkani faa'iidooyin kala duwan waxaan rajaynaynaa marka annagoo ka duulayna waajibaadka annagana saaran oo ah inaan ilaalino caafimaadka bulshada cunaysa kalluunka lagu qalo magaalada Muqdisho ayaan waxaan halkaan u nimid inaan kormeer ku sameeyno ama ay indhindheyno xaaladda kawaanka nadaafadiisa sida ay u taalo runtii wax badan ayay ka bedeleen wax badanna way dhiman tahay xaaladda nadaafadeed ee kawaanka waxaan rajaynaynaa guddigii aan iska aragnay maanta ee halkaan ku sugnaa iyo guddiga Cabdilcaziisba muddo 3 maalmood kadib in xaaladda sidaan ay u taalo si ka duwan ugu iman doono waxaana joogteen doonaa kormeerka aan ku tagi doono goobaha kala duwan ee loogu adeego bulshada annagoo u kurgalayna in adeegii saxda ahaa ee loogu talagalay inay haysato goobtaas iyo in kale annaga ka waax ahaan waxa waajib inaga saaran yahay waaxda nadaafadda inay kormeerto oo ay u kurgasho xaaladda nadaafadeed ee ka jirta kawaanada waxaana rajaynaynaa in guud ahaan magaalada Muqdisho iyo maxalla dhaha kawaanadeedaba aan isbedel weyn ku sameyn doono sidoo kale waxaan idin kaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh amaanta kormeerka ugu qayb qaadateen waxaana ku mahadsantiin bulshada inay gaarsiisaan qaarkood ayaana soo gaarsiiyay bulshada cabashooyinka halkan ka jira. Maxamed Axmed Iidow Kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka agaasimaha guud ee bilcsuucilinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir oo ku tagay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Waxa mahad Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta na soo gaarsiiyay kormeer iyo u kurgilid muddo badan ka bacdi in uu halkan ay isugu yimaadaan maamulkii degmada iyo waaxdii nadaafadda guud dawladda hoose waxaana maartahay tarjayna laga bilaabo maanta in ay wax iska bedelaan kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne taasoo ay ka wada qayb qaado doonaan iskaashatada kalluunka ee ku ganacsata halkan iyo maamulka degmada iyo madaxda agaasiga nadaafadda dawladda hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sare u qaadaya howlgallada dhinaca nadaafadda deegaanka iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay soconayeen dadaallo maamulka uu ugu jiro bilcsuucilinta caasimadda. Zakariya Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.